casharkan waxaan ku baranaynaa farqiga u dhexeeya hackeris iyo attackeris. Marka kelmaddan hackerka waxaa dhici karta inaad TV-yada ka maqashay, filimaanta ka maqashay, inaad dad isticmaalaya maqashay, laakiin si qalad ah loo isticmaalo. Sababtoo ah hackerku waa qof programming skills leh, jecelna inuu kombyuutarka uu isticmaalo, aadna u yaqaano, ama ha noqoto system administration, ama ha noqoto programming, ama ha noqoto networking. Waa qof xirfad dheer u leh kombyuutarka si loo isticmaalo. Marka wuxuu sameynayaabaa xitaa qofkaasu inuu isku dayo inuu kombyuutarkan access u yeesho. Marka hadda ka horba waxaa jiri jirtay kelmaddan hacker markii la isticmaali jiray waxay ahayd as a respect ahaana loo isticmaali jiray, sababtoo qofkan wuxuu ahaa qof xirfad weyn aad iyo aad u leh. Marka ma ahan qof oo inta yimaada si qalada wax iskaga sameynaya maaha. Marka waxaa jirtay kelmad kale oo lagu qaldo hackerka, sababtoo hacker iyo attacker waa isku min, waa la isku bedbedelaa, laakiin kelmadda aad loogu qaldaa waxay tahay oo qofka waxyaalaha qaladkaas sameeyabaa waxay tahay waa cracker. Qofka crackerka ah waa qofka encryptionka jabi kara, waa qofka piracy logga jabi kara, waa qofka software oo kambani soo sameeyey activation ku samayn karo jabin kara. Ma ahan inaad software inta online kala soo degto aa activation ku samayso, maaha. Qofka soo diyaariyey activationkaas ayaa waxaa la yidhahdaa cracker. Marka hackerka ayaa saddex u kala baxa, ama waxaa waaye waa white hat hacker, ama waa black hat hacker, ama waa grey hat hacker. Haddaan ka hormarno black hat hackerka, waa midka ay dadku yaqaanaan waaye. Black hat hackerku marka waa midka aad media ka maqasho, waa qof oo isku dayay inuu systemkan intuu jabsado, isku dayay inuu ka faa'iideysto datada ku jirta systemkan oo si qalad u isticmaalo, oonan loogu talagelinna datadaas inuu arko qofkaasu. Marka qofkaasu waa black hat hacker. Black hat hackerka marka wuxuu ka faa'iideysanayaabaa waxay tahay vulnerabilities-ka jira. So wuxuu u sameynayaabaa waxay tahay shaqadaas oo dhan ba wuxuu u qabanaya waa malicious purpose way. Waa inaad kala ogtahay black hat hackerku waa the bad guy way, waa crackerka way black hat hackerku. White hat hackerka ama waxaa loo yaqaanaa ethical hacker ama penetration tester loo yaqaanaa, waxaa loo ogolaaday inuu networkan oo test ku sameeyo, inuu isticmaalo tooliska uu isticmaalayo black hat hackerku sida uu u qabto shaqada uu u baahan yahay inuu qabto, ah penetration testing ama security testing sida u taqaanidba. Marka white hat hackerku wuxuu sameynayaabaa waxay tahay organization-kan uu imaanaya contract uu la galayaa, wuxuu sameynayaa organization-kan inay u ogolaadaan ay u saxiixaan inuu network-ooda hagarayo. Organization-ku marka ayaga hayar gareynaya, markuu network-ooda marka uu hagarayo lacag baa lagu siinayaa. Soo wuxuu sameynayaabaa waxay tahay network-kaas inuu hagarayo, markuu hagarayo ayuu wuxuu soo ogaanayaa all the vulnerabilities-ka, all the dulduleelka uu network-kaas leeyahay oo attack looga soo sameyn karo. Marka qofka attack ku sameyn kara waxay tahay waa the black hat guy. Waxaa kaloo jira waa grey hat. Grey hat-ku marka wuxuu u dhexeeyaa waa white hat-ka iyo black hat-ka. Marka grey hat-ka waa ma u dan lahan inuu isku dayo inuu dad islaameed lacagtooda dhaco financial gain, ama inuu malicious act inuu sameeyo, ma u dan laha. Wuxuu u dan leeyahay kaliya inuu wax ogaado ka soo qaado kale. So hadertan wuxuu sameynayaa waxa tahay network islaameed oo access u yeelanaya network-kaas, laakiin looma ogolaanin inuu access u yeesho. Hataa network-yada qaarkood haddaad scan gareyso, if you use IP scan kaliya, waxaad gasho qalad, oo qaladkaas waxaa dhici karta in maxkamad lagula fuulo, sababtoo ah lama ogola. So waxaa loo baahan yahay inaad ogtahay oo sharciga ku qabanaya haddii aad isticmaalaysid tooliska qaarkood. Tooliska waa freely available, anywhere kala soo degi kartaa, laakiin haddaadan aqoonin sharciga ku qabanaya, adigay waxay ku keenaysaa naftaada dhib u keenaysaa. Marka waxaa loo baahan yahay inaad ogtahay tooliska aad isticmaalaysid iyo dhibaatada kaaga imaan karta. Marka haddaan usoo laaban marka conceptiga aan ka hadlayo hackeriska, saddexa jirta baan nidhi: waa white hat hacker oo ah penetration tester, black hat hacker oo the bad guy-ga ah oo ah crackerka ama qofka u dan leh malicious intent, qofka oo markaas u dan leh inuu wax qalada sameeyo, iyo grey hat hackerka oo labadooda u dhexeeya. Marka grey hat hackerka waxaan nidhi qasadkiisu ma aha inuu wax haleeyo ama inuu wax dhaco ama inuu data islaameed intuu qaado inuu online-ka geliyo, laakiin wuxuu u dan leeyahay waxay tahay oo keliya inuu ogaado waxa ku jira systemkan iyadoon loo ogolaanin. Intaasi differenciga u dhexeeya between grey hat-ka iyo white hat-ka waxa waaye, grey hat-ka looma ogolaanin, white hat-kana waa loo ogoliya, laakiin black hat-ka wuxuu u dan leeyahay baa waxay tahay waa malicious intent, waxaan inuu wax dhaco rabaa, wax inuu qaldo rabaa.